dhaqanka dowladda mana suubad in la ilaaliyo heerka dowladda ee dowladdan ifa faraha ka muuqday waa in dastuurka ixtiraamahan dastuurka dad ixtiraam muhiimna heerka ixtiraam muhiimso aanu sheegayna in heerka dowladdu maamulka xaraha adaaqa oo laga sheegay ayay iyo waqti badan isra'iil Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rintaankiisa ku shaqayn jirta dadkuna waa ka yimaadeen rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda maadsa ka socda kuwii shalay dagaalamay oo ciidamada haysta oo madaafiicna ridi ayaa magaaladan jooga dalka dhan jooga kuwii shalay dagaalamay oo madaafiicna ridi ayaa maanta waxaydeen warheedahay dastuurka aan ilaalin war dastuurka halagu dhaqmo war dastuurka hala ilaalin midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta in yiraahmaya dastuurka lagu dhaqmaya anigaan qabahay waxayna macbuulnaha madaxda shacabka markay ixtiraamaan ay ixtiraamayaan qaanuunka markay dowraan ayay dhowrma helayaan ayagana ka dowrayaan shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraama helayaan qaanuunka hadday dhowri waayaana dhowrtii ka waxa ka helayaan waxaan mar kale cod dheer aan ku celinaya dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabka ay doorteenba sida ay wax ku wadaan sax ma ahan waddadaas inay bedelaan waddada ay haayaan meel xun ay ku dhammaataa qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin waayo aragnimaan u leenaa waa soo joognay dalkan soddon kisoo dowlad la-aanta ayaan soo joognay wixii dhacayo dhan shal sida noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli ka jooga haddaa adigu ka maqnaydeen dalka odan joogidina war annagaa soo joognay waddadii lagu dhumay waa waddada ha qaadinina ka leexda dadka ka daaya maraga iyo qabateynta iyo dhibka dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaan ku dhahda xorriyadda dadkaani waa dul qaateen waxa ay maanta ku dul qaateen wax badan oo ka jiro looma dul qaadanayn shalay laakiin maanta dadka maadaama dhibaato soo dhaco laakiin wax walba xaday leeyihin xadkiyaa laga bixin rabaa ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weynyaani noo imaanay dowladda dowladnimada taageersanaha dadkuna dowladyeeshaa rabna deganaanshiyaha rabna dalkaa ma qabno baasaboro kale ma qabno daaro kale adduunya kuma lihin meeshaanaan ku dalano kubarno wax ku barano ka soo shaqayno weli rabno inaan joogno ka shaqayno rabnaa laxa jeclaa naga hayso meelan anugu dalkaan ku xumbaado meel kaloon aada ma aqaano ku bedasho war ninkan meel kaloon aada lahow dalkaan nooga cayaay malaayiinta soomaalida dalkaan joogtana meel kale ma qabaan adeer waxdaa meel kale qataa iyo kushitaayo laakiin dalkan iyo degaankiisa dadkiisa ha ku cayaayo karaamkuna sharfkuna taarifma anayaana kaa raac oo weligeedaan kaa haydo aada iyo aada ayaan mar kale aan waxanaa gashaa dhacay madaxweyne sheekh shariif waxaan ku sameeyey astaan iyo fadiila dadka soomaaliyeed dad u tahay qof kastoo soomaaliya oo muwaadin caadi ah maxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkaani asiga oo 22 sano marna dowlad la-aan ahaay marna dowlad ku meel gaara ah ka soo saaray iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii xamar iyo iskool bulsho ku koobneeday inta baahiyey jamhuuridda afarteeda gees geeyey haddii aanay dowladnimada ixtiraamku lahayn muwaadinka caadiga iyo hooyada caadiga suuqa bakaaraha yaryada ku gadanayso ama suubacaad maxaan ku yidhahdaa ee mooska ku gadanaya waxay sugiyaan waa wada juxumaa wadaanka juxumada joojiya wadada ku joogtaa wada saxan maaha ilaaliya dadka aana wato aada iyo aada umaasantihin dadka soomaaliyeed mar walba waxaan ku dardaarmayaa nabad ilaalinta nabadda dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya ha sii muujiyeen laakiin xuquuqdooda ha ilaasheen xuquuqdooda ha ilaasheen lama aamusi karo lamana caburi karo dadka xuquuqdooda ha ilaashadeen si nabad ah oo nabadgeli ku jirto ha u ilaashadeen laakiin yaana yeeli in muxuu ahay la abjuuskareeyo oo maxaa ku dhahda iskuul qaynuun la-aan in lagu dhaqo qaanuun la-aan in lagu dhaqmo yaana la yeeli marna yaana la yeeli laakiin haddana nabad waxa aan rabnaa nabada aan ummadaha adduunku aragtay cod iyo nabadayna u doontaa madaafiic ma ridaan ma isma dilaan qarax iyo balaayo iyo muxuu ahaa dhib kuwa argagixisada nadiidka aan loogu filan colaad kale dagaal kale ma geli karo laakiin codkeennoo midaysan aan ku hor istaagaynaa wixii la dhibaayo codaan ku hor istaagaynaa maqaraan ku hor istaagaynaa waddadaan soo istaagaynaa mayaan leenaa mayaan ninkii yidhaahda ma ahan dembi kale marka waxaan leenahay dadka soomaaliyeed nabadda
soomaaliya nabadan mar walba ku celinaya waxaan ku celinayaa soomaaliyeed xaqa aad leedahay ilaasho ma ogolaanin inlagugu tacadiyo oo xuquuqdaada sharcigaasi qaanuunkaas wuxuu xaqa ku siinaya ilaasho oo middii maxaan ku dhahdaa diinta islaamka ay kusiisa ilaasho walaqad karabnaa bani aadama ilaahay ayaa qur-aankiisa kara ba qawaaninta oo wadciga in leena rasuulka ugu weynyahayn xorriyadda ilaalinta qofka iyo xuquuqdiisa aadanaha iyo xuquuqdiisa muwaadinimo way caddahay adigaa lagaa raba inaa ilaashitaan leena kusamaya aad iyo aad almaadsantiin usala hoy mudane mar waxa weyne kismaayo awgeed ayaa loo xirxiray in diyaaraduhu ay baxaan adiguna ku jirtaa madaxda aadaysa kismaayo maanta ma taagno kismaayo loo xiray wax ka weynaa maanta taagan kismaayo maa qadiyad maanta qadiyad qaran waaye dalka soomaaliya o dhan iyo dowladdiisa jiritaankeeda waa su-aasha taagan ishuur kismaayo ma aha marka ayaa nagu mashquulin kismaayo iyo qalaa inta ka dhacaya kan iyo qarankii soomaaliyeed maanta taagan shirka jinaayo dal noogu sheegta madaxdaaaaaa wagaakaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo sheekh jiraali uu qabtay saxaafadda magaalada muqdisho ugu qabtay waa maasantiin okay.